maamulka macallimiinta iyo waalidiinta ee dugsiga sare ee hore oo ku yaala degmada xarfe ee gobolka mudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayo ardayda ka baxday fasalka afraad ee sanad dugsiyeedkan. Faahfaahinta warkan waxaa sii anbaqaadaya wariyaheena Abaadir Cabduqaadir Cilmi. Xalfadan waa mid lagu sagootinayay ardayda galaaska afraad ee ka qalin jabisay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ayaa ka dhacday degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, nabadoono, haween, dhalinyaro, macallimiin iyo mas-uuliyiin ka kala socotay waxbarashada iyo maamulka degmada Xarfo. Maamulaha dugsiga sare ee degmada Xarfo, Axmed Cabdi Daahir Ducaale, oo goorayn ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay xilligii la aasaasay dugsiga sare ee hore, tirada ardayda ka baxday iyo inta dufcadood ee ilaa iyo hadda ka qalin jabisay. Dufcadii afraad baa hadda noo fadhida. Tirada guud ee ardayda ka qalin jabisay dugsigan haddii la isku daro 90 bay gaarayaan. Ardayda horey dugsigan uga qalin jabiyey dhammaantood waxay waxbarasho ka heleen scholarship waddanka banaankiisa iyo waddanka gudihiisa. Waxay scholarship ka heleen waddanka banaankiisa anagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxay kaloo waxbarasho gudaha ka heleen oo deeq waxbarasho jaamacadaha waddanka ee gudaha ah. Intaasi kadibna ardayda qalin jabinaysa ayaa soo bandhigtay riwaayad ka turjumaysa wanaagga dhaqankeenu u leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo. Nabadoon Siciid oo Axmed oo waalidiinta ka mid ah iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Red Sea, East Africa iyo Global Science University oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhinacooda ka waramay qiimaha ay leedahay waxbarashada. Arrinta lagu farxa weeye runtii waa arrin waxa weeye horumarkii deegaanka iyo bulshada ka mid ah. Ardayda qalin jabinaysana waxaan leenahay insha allahu waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Ma safri kadid waddanna ma geli kadid ilaa aa haysatid baasafoorka ama dalgulgalna lagugu dhajiyo ofiisa loo yaqaano. Sidaasi lamid a adduunka kan waqtigan lagu jiro maaha mid aa ku noolaan kadid, maaha mid aa shaqa a ka heli kadid ilaa aa waxbaratid. Aad bay noo dhiirigelinaysaa, farxad noogu abuuraysaa. Waxaa halkan ay ardaydu ku soo bandhigeen oo murti iyo madadaalo ah iyo aqoon ah. Bini'aadamku mar kasta uu rabo inuu hore u socdo wuxuu u baahan yahay inuu wax barto si uu naftiisa u horumariyo. Waxaa idin kula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad waxbarashada sii wadaan. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda si wadajir usoo gabagabeeyey Axmed Huruuse Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, iyo Cabdulaahi Cabdisalaan, ku-xigeenka duqa degmada Xarfo, oo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Form 1 baa ka soo bilowday, adigay waalidka si aad rabtaanba u soo gala, intay rabtaa idinku soo qaadato. Maanta waxaa maraysaan in laydin leeyahay imtixaankii form 4-ka waxaad galaysaan May 12-keeda waxaana dhammaynaysaan May 19-keeda. Inaad juhdi badan gelisaan waqtigiina oo dhan xilliyada aad salaadaha iyo cuntada iyo maahane iyo jaanisyada yarka iyo hurdada yarta aad gelisaan maahane, inta kale inaad gelisaan sidii aad uga mari dhalan lahaydeen buuggiina iyo qalinkiinnii. Waxa laydin dhigayo oo imtixaanka laydinkaga qaadayo waa wixii macallimiintiina idinku soo geliyeen. Abaadir Cabduqaadir Cilmi, SBC Galkayo.